وعن ربا إن إداني وصوت دهدي ومدلود وإمارة لك وصوت دهانا لين مركرنتون رنتي عيانت وحنك الشقيين أي إن هولهان دق دقا وقرمتكا إن ماشا اللي إرادو هيران صوتنا كمال موضن أنيقا عن مقعونا هيران وحيو حراستين شنبو قلوكين متروح كبضن رنتي أنيقا أو مدلودان runtii saakan raashin diray digmada raaga eelan u diray waxay joogtaa arkayseen raaga eelan lama dhaafi kara laygu dha waxaan rabnaa nimayahow inaan isku tashano oo dhulki la xoreeyo runtii gargaarkii iyo xatee wixii kale loogu tala galay waa gaari la yihiin dawladda badan aan soo jawaabay oo yiraahdeen waxaan qabanayna dawladda kuweyt waxay ku yaboohday 150 eel runtii mudulada soo dhulku soo xoreesneen dhul kala laga dhisa ugaad dhulka laga qoda runtii waxa loo baahan yahay waa biyo waxa dhibaatooyinka haysto abaarta taagan biya oo asiyo hadii marka aadan adigu diyaar ahayn in meesha diyaar ah laga qabanaya waxaan rabnaa in dawladda walaalaha ahanahay ee ida laftikeeda Malaysia waxay ku dhawaaqday inay qaban doonto oo ay kaloon warshad kaloon aad weyn dhisi doonto dhulki kaloonka la idin kaga dhisi lahaa ada waa haysto hadii la rabo in la qabtana Soomaaliya dhamaan anaga mas'uulnahay wal meeshii laga qaban kara laga qabanaya horumarka la sameynayo oo gobolka laga sameynayo wuxuu ku xiran yahay gobolka tagiisan ayaanta waxaan ka badal u rareynaa meesha la ilaabo la burto runtii badar diyaarada la saaran qaadayna waa maqashayna oo maleenaya arintaas aniga aadan uga cadooday aadan uga qeylshay dhulka hadii la mari lahaa wax badan la qabalaha raashin aad u fara badan oo loogu talagalay dadka abaaraha ayaa yaalo haddii dhulkii hadaa dhulka xoreysataan raashinka halkaan yaala halkaan bi soo mari kara hadaa laakin xoreysa weeysaan kulli aniga Jowhar oo 90 km jirto diyaarad ku geeymay wallah idin kaala idin ka rabaa inaad xoreysataan waxaan idin leeyahay runtii waxa way soo sheegay xildhibaanku ama jeneraalka waxay ahayd xoog waa idin ku jira laakin hagaar aad ku jirto runtii mudulood waxa la rabaa hagaarta inay ka baxaan inay wax qabsadaan dalkii oo dhan wuxuu u xayiran yahay walaal dawladda Turkiga waxay ogolaatay inay sameeyso buundadii ama biyaxireenkii sabuun oo runtii ay rabtay lacag aad u fara badan inay ku bixiso arintaas waa naga soo xiriirtay amniga ma soo kartaanay dhayn amniga ma soo kartaan ilaa idinku dhaarshee buundada sabuun oo dugtihiin iyo mataqana biyaxireenkii sabuun oo loo baahan yahay inaan xiro inaan sameeyso weyno oo difaaca weyno runtii ciidaanay ceeb ku tahay arintaasina socon mayso waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga akhyaaray waxa la rabaa annagu hadda waxyaabaha nolol xil saara waxaa kamid ah gargaarka degdeg ah iyo ka soo kabashada aftar gargaarkaas degdeg ah haddaan gargaarka degdeg ah ee dhulkiina la gaarsiin karin oo hadii xatee markaasi dib ku baxo aanan horumarkii kale la gaarsiin karin oon wabigii faaw kirigii faaw oo weynaayo biixireenka laydin ogol yahay laydin dhisi karin oo aanan mataqaanaa xoo warshad laydin dhisi karin haddii mas'uuliyaddaas idinka qaadaysiin waxaan rabaa hadii Ilaahay yiraahdo inaan iskaashano annagu hadii Ilaahay yiraahdo waxaan ku dadaalaynaa jeneraladu hadday dhaqaaqaan waa idinka daba dhaqaaqaynaa dadka meesha dib ku haystana waa la gaarayaa abaar xunaa jirto wax badana loo hayaa raashin badan iyo gargaar badan iyo howl badan aad taalo u diyaar garoob u adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.